بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا كان ملك سدوني تعالى كجوبتان قف لبا مرتبة يا مقام كسانك سلامنا سيد وكلا روح ولبا ملقة وجوه أيامك سلامنا واسوح في أبرونة وبرنامج كني أنا مع درنا جهورير كسياسة بلسود عرلية قيب تلابات أي المان تعالى كسي وضي دوننا برنامج كان وحا وقيب كي هاي برنامج كجود اللي رادا حاليس تكوة جهان بلسود عرلية وطحناها وإساقونا أتكال سعوتان أيرو تي في maanta dabcan waxaan soo qaadi doonaa dhowr qodob oo runtii ka kooban hadii Ilaahay raado san hore u sheegney barnaamijyadeena inta badan waxaan kaga hadalnaa sooyaalka umada gadoobursi ee arrimaha geeska Afrika ka jira siyaasadaha isdiidan ee si kala afriqan iyo maxaa ummalaa umada arliya ayaan inta badan kaga hadalnaa ee barnaamijyadeena boqolkiiba boqol waxay ku wajahan yihiin oo ay u yihiin tamar iyo tirtirsin iyo dhirgelin dhalinyarada aanu ku tuhunsanna ama aanu isleenahay way iska qaadi doonaan bustahan qoyan ee baryahan lagu geejinayo qodobka koowaad ee barnaamijkeygan maanta waxaanu noqon doonaa maxaa umeeliyaal bulshada arliya gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka awdal iyo degmada gabile oo ka tirsan gobolka waqooyi galbeed siyaasadii hargeysa lagu karkarinayo 30 sano mar walba dhinaca ka rarnayd bulshada arliya ee goor waliba ay habeenay dhalaarba ka cabanayeen oo salaadiin u direen oo qanyahanno u direen oo si walba looga hadlay wax laga qaban waayay karkarinteedii maanta waxay u muuqataa in maalinba dhagax laga qaadanayo dhardhaarada dhaliga u yaalay haddaba maxaa u meeliyaal wax yar baan rabaa marka inaan taariikhda dib idin celiyo ummad waliba oo Ilaahay uu abuuray wuxuu ku gaadiid yeelay ama uu Ilaahay ku manaystay qaab ay isu agaasimaan agaasinkaasi ayay ummadahaasi marka ku noolaadaan ummadan arliya intii ay jirtay waxa ay lahayd agaasin guud oo mar waliba haga ama dantooda u haga kuna haga waxa ay doonayaan iyo waxa ay jecel yihiin iyo cidda ay doonayaan inay noqdaan laakiin gumaystihii markuu yimid dhulkeenna waxa araxda ka jabay dadkii mufakariinta ahaa ee ummadani hal abuurkeeda goor walba bacriminaya ama abuurayay gumaystuhu waxa uu si ba'an oo la dagaalamay aragtidii jarabaxsaneed ee ummadda gadoobursi ee geeska Afrika markaa hoggaankeeda haysay geeska Afrika ama Afrikaba ma lahayn suuxdimo ama madayaal ma lahayn laakiin wuxuu ahaa dhul sida loo kala awood badan yahay loo kala deganaa ummadda gadoobursi markaa qubadaha geeska Afrika ka mid ahayd waxay deganaayeen dhul aad u ballaaran qoomiyadda Canfar qoomiyadda Oromo ayay dhinac ku hayeen dhinacaana Daarood ayay dhinac ku hayeen dhinaca barina waxay ku hayaan reero badan oo aan taariikhdooda ka sheekeyn doono laakiin maanta waxaa degan Bashar Sheikh Saxaab haddaba arrintaasi iyo curdan dhalinta siyaasadeed ee bulshada lagula kacay waxay keentay 3 arrimood oo loo caalaayo ilaa maalinka maanta 1 siyaasad xumo 2 hoggaankii oo laga goblamay 3 dhaqaalihii oo burburay oo rigaxmay 3 arrimood marka ay bulsho isugu tagto dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasad ay intaba ka goblamaan bulshadaasi waxa ay noqotaa waxa loo yaqaan hawtulhamag hawtulhamagu waa xayawaan markuu roobka da'o dhasha dadka way yaqaan reer miyiga dabadeedna baa dadka ka gurma oo kolba gidaar buus la dhacaa siyaasiga maanta gadoobursi waa hawtulhamag maalinba gidaar buus la dhacaya shalay miyuu qaldanaa maantuu saxsan yahay lama garan karayo hoggaankii waxa uu noqday wax sida loo dherarsado ama loo sugo mahdiga oo dad badan baa maanta dee mahdigii bay sugayaan way ka quusteen way ka rajo dhigeen inay helaan cid hoggaamiso waalidiintii dadkii waaweynaa hooyooyinkii dadkii yacni ummaddan xilliga ay quruxda badnaayeen soo noolaa waxa ay ilaa hadda isweydiinayaan jahwareerka bulshadan ku dhacday aqoon kuma yaro dhaqaalo kuma yaro hal abuur kuma yaro meel walbay joogaan ummadda soomaaliyeed si walba iyo wax walbay kala siman yihiin haddana irbad ayay dul isu gelin laayihiin maxaa qaldan marka waa in marka qof waliba uu isweydiiyo waxa qaldan ma ahan in aynu qof gacanta ku fiiqin ama hebel oo turaanturooday oo maalin wax si ka noqdeen ma aha wax weyn oo guud oo ummaddani lagu sameeyey ayaa jira waxaasi marka waa inuu qof walba ka fakara waxa uu yahay haddaba taariikhda saan usoo gunaanado ummaddan maxaa u meeliyaal magaaladii Hargeysa ayayda wax lagu karkarinayay waxay u muuqataa in yacni aan lagu heshiinaynin ummadda gadoobursi markaa waxay noqdeen dad daawadayaal ah oo daawanaya
masiirkoodi oo ay dad kale ku gorgortamayaan waxay noqdeen ummadda gudbuursi dad u daba fadhiya wixii ay noloshooda waxay noqdeen oo aan ku cabiri karaa anigu maanta hooyo la barayo sida ay caruurteeda u barbaarinayso ama u korinayso suurtagal ma aha hooyo in caruurteeda la baro sida ay u barbaarinayso ama u korinayso dadkeena maanta saasaan noqonay yacni qof kasto waxa uu sugayaa waxa hargeysa laga soo laliyo ama warmaha hargeysa ka iman doono ayuu sugayaa wuu isu dhigayaa waran uu musabixi soo tuuray waran uu faysal cali waraaba soo tuuray waran uu cabdiramaxiiro soo tuuray saddexdaa warmood ayaa lasu wada sugayaa nin walba maalinta dhabarkiisa uu la sugayaa siday ugu dhici lahayd waa arrin markaa afariir ah oo dadka qaar ay ka falceliyeen in badan laakiin aan dheg loo siinayn waxaan doonayaa markaa inaan ka hadlo jabuuti oo uu dhul ummadda gadobursi ay hoggaankeeda hayeen iyaga oo daawanaya oo isku maqan oo warmaha iyo hootooyinka iyo qolxadka loo afaysanaya arkaya ayaa dushooda dowlad lagu noqday iyagiibaa hadda dowladnimadii iyo agaasinkii iyo maarayntii gacanta ku hayay iyagoo arkaya gacmahooda laga furfuro kolkaasa dharaar cad bannaanka la dhigay laba cali ama cid cid weydiisay ama deelo deelo haljisay ma jirto nin waliba duurku xulay qalad dhacay xisaab ma leh waryaa noo geystay dhibaatadan waryaa dhulkii annagaan maamulayna inaga qaaday waryaa cadowga inoo looga laysma weydiin dowladdii qaranka ahayd ee soomaaliyeed ee ballaarneed aynu qayb ka ahayn haddaynu nahay ummadda arliya oo aynu wadabdhexaad u ahayn oo kaabayaasha dhaqaale iyo agaasinkeeda iyo maaraynteeda iyo isku xirkaba innaga aan udub dhexaad u ahayn annaga oo daawanayna ayay duntay hiinfaarkii ugu dambeeyey dowladnimadii iyo qarannimadii soomaaliyeed haldoor badan oo gadabuursi ahaa jiray qaar ka mid ah way ka hadleen sida taariikhda aan ku hayno aanan idin soo bandhigi doono cidda ay yihiin warwardaad baa soo rogmayee maxaanu ka yeelnaa waxaa loogu jawaabaya oo dadka xooggooda ay ku jawaabayeen war dowlad soomaaliyeed oo dhacayso ma jirteen nimankii meelaha jamaadaha calcalarina way xaroodeene waniyo ni walbaba dee meeshii aad joogtay iska xajiso iyadoo la arkayo ayaa laisla soo jiiray gobolka awdal waxaa ku soo qaxay bulsho badan oo soomaaliyeed oo gobolladaasi waqooyi deganeed oo hub wata taariikhda rag soo joogay oo dadyoogii awdal ku soo qaxay baa niga iga sheekeeyeen taariikhdeeda ayaa hub wata saanad wata wax walba wata cid kala hadashay ama dadkaasi inta soo dhaweeyey war hubkan iyo adduunyadan aad wadataan waad geleys etoobiyaad ku socotaane kala hadhay xeer ama xeer kale kagala hara ama si kale kagala hara ma dhicin dowladnimadiiba sidaa ku burburtay gobolkii awdal dadkiisii habqan mid kismaayo ka dhaca mid nairobi ka dhaca mid yaman gala mid carabaha aada mid adduunka aada taladu markaa waxay guntantaa oo abuurantaa markay xaaladu taagan tahay markay wax siirgaxmaan ayay taladu abuurantaa tala in la abuuray ahayd siyaasiyiin door ah oo boora ma yimid sida lai sheegay oo shirkii dhallaan habaabista ahaayee sheekh cali jowhar iskuul lagu qabanaya yimid dhangad baa looga saaray maalintaa waxay yidhaha waar dhibtan gadabursiyo dhibtan soomaaliya dhan bay wada gaadhay warni walbo weelkiisa ha cugto warni walbo gurigiisa ha nidaamsado may baa la yidhi waxbaan yabyabeynaayo waa laga saaray soddon sano ayaa daawaha lagu socday soddon sano ayaa he daawaha lagu socday wax isbedelay ma jirto gobolkii awdal iyo gobolladii deegaanadiisii way soo oodmeen magaalo liyaada boorama ayunbaa maanta dadku yaqaanaan 15 degmo ayay reer arliya degan yihiin 15 degmo oo geyiga soomaaliyeeda ayay reer arliya degan yihiin hal magaalon baa maanta laga hadlaa yaa ugu wacan inay arrintaa dhacdo waxaa ugu wacan qof walba oo jooga oo xayi ah oo maskaxdiisa iyo maanka iyo galashadiisa ay shaqaynayso qayb buu ka yahay aniga qayb baan ka ahay adigana qayb baad ka tahay dadka marka waa saddex qof dib dhibtiisa iyo dibindaabyadiisa iyo waxyeeladiisa ayaad ka badbaadaa waxtar ma leh laakiin dibindaabyadiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxyeelaantiisa ayaad ka badbaadi dadku ninna waxtar buu leeyahayo wax gufayn iyo caawin iyo talo
iyo teelo iyo wax gasasho iyo wax u sheegid ayuu leeyahay oo waa lagu yacni lagu lool yahay qolana labadaaba ma aha wax tarna ma leh dibindaabyada iyo dhibaatada iyo jahwareerka iyo waxa loo yaqaano baxsi gurayada ayuu ku dheer yahay habeen iyo maalin wuu ku dhibaateyn habeen iyo maalin wuu ku docoducayn wax kastoo xari kastoo xidho wuu furfuri nidaam kasta oo dhistay isagaa burburin cid kasta oo aad ishaysaan isagaa kuusoo raaci dhinacna waxtar ma leh saddexdaasi qolo ayaa markaa abuurmay kuwii marka waxtarka lahaa ee wax dooni inay qabtaan waa laga tiro batay qolana waxay noqdeen kuwa aan waxna kuu dhibayn waxna kuu qabanayn waxna ku siinayn talana lahayn laakiin aan ku dhibaataynayn laakiin kuwii wax dhibaataynayay ee wax dilayay ee wax baabi'inayay ayaa ummaddii hortaagan ummaddii ayay hortaagayeen waxna ma taraan waxma bedelaan wax ma qabtaan ummaddan meel oma wadaan shalay nabarkii ku dhacay ummaddan maanta uga digi kari maayaan haddana iyagii baa hortaagan haddii la hadlo waa iyagii haddii meel cid lala soo hadlayo waa iyagii haddii cid kale lishayo waa iyagii haddii dad kale ee soomaaliyeed iyo adduunyada kale lala hadlayo waa laisku xirxirayo waa iyagii waxa taagan arrintaasi marka waa arrin u baahan inuu dadka dhallinyarada ay aad uga foojignaadaan labadaasi jabuuti saasaa lagu soo dhaafay qarannimadii soomaali markay burburtay gobolka adur waxaasaa ka dhacay oo maanta 30 sano weli waxaa la garan laayahay war xaggeenu u soconaa iyo maxaan doonaynaabaa la garan laayahay ethoobiya way burburtay ummadda gadabursi awood bay ku lahayd jamhad la yihahdo horyaal oo dee cirka kasoo cabtay bay joogtay jamhaddaasi waxay ahayd jamhadihii ugu waaweynaa ee markii dambe ethoobiya cusub la sameynay la diiwaan geliyey ugu awoodda badnayd ugu hubka badnayd dalgigii la gashay dagaalo badan iyada inta laga hinaasay horyaal jamhado kale laga feed abuuray xaggey ku dambeeyeen ethoobiyada cusub markii la dhisayay xaggey aadeen horyaal jamhaddan oo hubaysan oo kumanaan iyo kumanaan oo ciidan oo saraakiil leh oo abwaano leh oo fanaaniin leh ayay ahaayeen miyay duuleen xaggey qabteen waa in laisweydiiyo saddexdaasi arrimood qofka hadduunan fahmin saddexdaa arrimood sidaa u dhaceen hadduunan qofka fahmin ma fahmi karayo waxa soo socdo haddaba gabagabadii barnaamijkayga waxaan maanta la sugayo intaan aaminsan in somalilan la wada leeyahay aaminsan horey baan ugu sheegnay oo niri war aqal nin leeyahay oo uu qurxistay isaga iska leh waxa la yidhaahdo meherada haddaan aniga hordheel leeyahay ee dabaaqa iyo dhigdhigaha yacni kabliyeriga iyo ninka dabaaqa ee kuuga ee wax karinaya anay igu xiran tahay inaan midkan doono aan keeno haddaan doono nin jarmal aan keensan haddaan doono maraykan baan keeni haddaan doono in layar baan keeni tala adiga lagu kuu tal ma aha noloshan marka meesha ka jirta waa meherad hargeysa waa meherad waxa ka jira hargeysa waxa ka jira waa meherad meheradaana ninka iska leh ayaa ciduu doono keensan ama ku-xigeen keensan ama mid maxaliyada u qidmeeya keensan ama mid maxaliyada hadalkiisa iyo waxa uu doonaya u qaada geysan shalay waad arkayseen ina koore ninkan wasiirka ah waxa uu boorama ka dhex lahaa waxa uu boorama ka dhex lahaa haddaan nahay beelaha darafyada nimankii la xisbiyada waxba kuma haysano waana la qadiyey golihii wakiilada waxay ka reebeen guddigii doorashada qolooyinkiinii de darafyaday ka reebeen taariikhda ma dhicin laakiin ciddana jecel eena wadata aanu ku baraarayno waa xukuumadda waa hadalkii muuse bixi war dadkani goormay wax fahmaan war haddii daraad lagu dagay oo shalay lagu dagay oo haddana maanta lagu dagayo war adigu maadan qof bili-aadana wax fahmo ahayn muuminka maxaa la yidhi god laba goor lagama wada qanino god laba goor lagama wada qanino muuse biixi maalin walba sheeko cusub siilaaya ruwaayado kale idin jilay daahir riyaalo kaadi markuu joogana ruwaayado kalea socday cigaal allah maxalise markuu joogo sidoo kale cabdiraxmaan tuur isaga daawuhu ku socdo isagaaba la eryanayo hareeraha lagaga dheganaa war dadkan waa la caayaya war dadka arliya caybaa ku socoto cayada marka waxaa loo baahanya laydin caayayo ee garaadkiina la caayayo ee maskaxdiina la caayayo ee aqoontiina la caayayo ee jaamacadahan iyo waxaanad barteen la caayayo war inaad ka jawaabtaan baa loo baahanya haddaad somalilan inaad dadka la leydiina aaminsantihiin
ويرى رشيق السحاب رشيق السحاب وضد إذا لم يدع وحبي إذا مد هرو والأوجيت فريست أو حتى هذا حدير رشيق السحابو أتصور مال الله صدق صن شقي سن أو تكلم كتن أو أت كبرتن هذا روس كور الجيب بحش فريست أو نست روس كقيلة وحتى أمثلة تين أنا صور مال لنتين أو حنا ديك أدليدين وايو وحا عدليد هودي ولا بد باتدا وإن اللي حتى على شرته ما واحد كل شيء سامن معلم ولا بقى أنت حسب عصب إذا كنت رسم اسمه حسب عصب هذانا أغريدين لا دعيو ور ووحن وح لود الغادر كلام معها هالسجينة معلم ولا بقى أنت دشينا وح كل دمان أو هذانا الدعوتان أو هذانا هدول مركي وح لصوية بيابو أتري هذا المحن للسيء أديه وح بالاسم السيء أرجع وح محن للسيء وعاب غير أوضل البحن مدد وعاب كيا مجتمع على ولا ميلين انت ترد له بعيب كذا وحبل اسم السي وعيب وحن أداء سكلا والدكذاهن يدل كان يبورهن يهرمر كان أداء سكلا هرجيسه وحوكم السين يسوع ديارنا أمة هنا وحكوس يسوع سبب توه وحده إلى شلسا أديك أنا مركي أي أركتي إن هذا وحبك ديدين أو هذا وحبك جردمقين والله جوي شيء مركا مرتدا أي واحد يلا ورنيك مرتدا بيم ملسيه والمرتدي جوجل ملاو دقي مرتدي عن تملسية مرتبات نقطي نين جوريجي سمرتكو أنا ده رجس كمان دي عنكرو نين جوريجي سمرتكو وعن مجالنا هين وعن مرتجلين كرينين ومانت هدي أقل كيس مانت قف قو مرتيايو أو مانت ملك لكي لقدر بجليو وجبدي يسا هذا شاع عنن بحسنن وأذاك يسا هلا وسب حسنن ونك لأن يلا هلا وسب حسنن مرتبات كتها كلها محل سيينا ومرتي وهذا المرتيات هذا كي يقول حمسو قلنا نديا لأن يرى هذا وحد حيثتان فرصة قهالية وحد حيثتان إلى الأبورتان وحد ليدهين هدي أن أمسنا إذن إن أد ريهر جيس وحل ليدهين ريهر جيس وحبل إلى إذن الله ويدي الشيكين بقول قربة وحي إذن تسين والرئر لياي وحقب صدع إتاسو قربة وحل إذن تسين تقنت أكتا أشياء دو كلفو هدي قلب إذا قولنك وقلي قولنك لبرك مدح قعنت لوكت جو ديك بح كسمه انت والدي كسمه والدي شيخ وروحنا نغاس كله مجاهدين بانه وحينا وحينا سميت اللي كيري ما جرتو واتسي سوتان غربد واخ غران سمرك قفكه غرب واخ ما مركو ما نتو دنتو ما قفكه واخ غران waxaa loo baahanyahay waxa leedii inaad sameysataan Soomaali iyo geeska Afrika isbedel ku soo socdo nin walba waxa uu weelaystay iyo waxa uu diyaarsaday iy dadkaha iyo airportada iyo magaalooyinka dhisan ee camiran waxay isto ayuu wax ku noqon hadii kala aan Soomaan halka magaaloon badde lahan warreer booramon balgooran ah qad to jarra ku dhalatay warreer boolam haduu dil dhabay meese iyo asabta fana ku dhashay warreer boolam ma aan reer boolam minin booram dad gooni ah dagan wa ina taafahno booram qofka magaalada booram dagan ba reer boolam ah laakiin ninka luqayay dagan ee dilad degan ee bakii degan ee qunujeed degan ee darbada degan ee xariir degan ee gobol degan ee wajale iyo bus iyo caaday ilma reer boorama maaha boorama magaalada dadka degan u baa marka maxaa magaaladaasi inagu soo wada xumeey anigoo intaas oo dhul ah leh oo 15 kalena gudaha Ethiopia ku leh Djibouti degan oo Cali Sabiix iyo Arta degan iyo magaalada Djibouti maxaa reer boorama iga dhigay waxaan u baahanahay inaan fahanno mashruucan shuqinta iyo soo yareenta iyo darfa ka soo oodida dad baa ku mushaar qaata oo idinka aad u haysataan inay wax idin qabanayaan waxa loo baahan yahay in aqligina furtaan dalin yar waxa loo baahan yahay in aqliga furtaan ninka reer lagu hayo inuu ila aanu reer lagu hayaanahay caasimada lagu hayaan ka soo jeeda gobolkayga waa lagu hayo ninka seelac joogo waa inuu aanu seelac waanahay halkaana wax ka qabanaya suldaankayga waa inuu halka joogo siyaasigeyga waa inuu halka joogo aqoonyankayga waa inuu halka joogo ganacsatadeeda way halka joogan ninka reer gabile waa inuu miiska saa u garaaco war ninka reer wajaalo waa inuu sida yiraahdo magaalooyinka kale waa sida boorama waa hal magaalo inna ma deeqdo 2 milyan qof baan ma inna ma deeqdo gobyar ninka degan iyo ninka degan jaara iyo ninka degan lafaciise iyo awbare iyo wajaale iyo maxalliyada lukaas u dhan ila iyo dambal iyo harawo ninka degan war nin walba waa inuu magaaladiisa iyo gobolkiisa ku faano oo gobolada kale la tartamo hal magaalo marka hadaan isugu nimaano warma Singapore banna mamma Singapore banna qolina mahal magaalo suuqada imanina ma dhici karayso
دمو أركتي ذا يعقلك يا جرسنا أي سوق وبنتو ودمو نورك أبو صوت دمي فافن دوحة اللي جينا هذا فافن الأركتين يفيان بيرو كن لرو أيوة حدك مذاها قد برسيها ما أنت لا هكوا مري وادي عارك إنجليز كملكوا يمني وشلي شلي شلي بعدين ما فوقه جيت دبل روبل هف دب جيت كوا كوا حلا جرا فرسك مقال هذا ماشي بيها الواقع دام يارجيسو أيوة إلا يبول حار ما أنت لا وادي عارك مركم هل مقال هذا دتك تأخذه ما تأخذه عقلك يا كرشة يا مسكحة فرع dad kan argay soo joogo wuxuu gaayaga iskale u daayo wuxuu ga hasme haday isdilayaan iyo haday isxunayaan iyo haday heshiinayaan adiga meelkaaga ma banaano harti waqooyi way tashadeen adiguna tasho haddii marka aad tashato qof noqoto mooladaada iyo xindaabkaaga sameysato hal la wada hadlo laakiin hadda adoo gurigaaga marti ku ah inaad nintiraada wan heshiisinaya kuma baahnaba kuma baahna inta aan ku soo afmeerayna barnaamijkeena أنا قوم عدنا جهوريركا بلشدا أرليا هايستا دبنا الصعودا برنامج كبلارن ليا حلست كوب جهان بلشدا أرليا بحيث تلاقي تصالح واحد النجوس وهذا جكر إنسان إيوان كينا أيرو تي في @gmail.com عندك كي تجينا قول يقبل نمو